halkay shalay arin aanan ku wada socon ayaa xaafadan dad gaarihii ku quraadheen magac ayaga ayay ku quraadheen iyadoo maalintii shalay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan xaafada 18ka Mayo ee magaalada Burco ay cabasho warbaahinta u mariyeen maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa waxa arintaasii ka jawaabay maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco iyagoo booqasho xogogaalo noqoshaha ku tagay kaamkaasi kulan saacado badan qaatay kadib waxa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah bulshada kaamka 18ka Mayo iyagoona sheegay inay warbeen ah la soo gaarsiiyay kaamkani isla markaasina ay gelin ka bixinayaan khaladkii dhacay halkani waxa weeye xaafada 18ka May gaar ahaan kaamka kurlibax weeye halkay shalay arin aanan ku wada socon ayaa xaafadan dad gaarihii ku quraadheen magac ayaga ayay ku quraadheen haddaanu dib isu garowsannay oo aanu arrintii isku soo gaadhnay oo ay dhaqa soomaaliyeedna aynu ahayd maayarka iyaga magaaladu waa maayar qura kaasaanu ictiraafsannahay wixii halkan ka dhacay shalayna xaal iyo bolojiis baanu ka bixinay waa nagu ceeb inaanu madaxda xagxaganno war sidaasoo iskuma raacsani waxaanu xaal ka bixinaynaa saxaafaddii aanu shalay qabanay ee aanu ku duray barasaabka iyo maayirka waxaanu xaal iyo bolojiis siinay maayirka iyo barasaabka iyo barasaabka xigeenka waxaana noo tibi cajlad khaldan oo haddii ayba ku rooyay laleeyahay waxay luunsadeen nimankaas ama ay u diideen ndb-ga raashimadii haddii ayba ku rooyay soo socday sar taageen sidaasaa nala ku khalday maantana waxaa noo yimi maamulkii dhammaa gobolka iyo degmada waxay naga shaafiyeen wixii shalito loo sheegay inaanay waxba ka jirin annaguna maadaama ay nagu yidhaahaan wixii waxba kama jiraan wixii aanu annaguna xaaliya bolojiis baanu ka bixinay wax galaale wax ka jiraana ma jiraan shalay waxaa dhacay khalad aana ka tashan dad reer miyaho marka iska degan oo masaakiinaba shay lagu guuray in dadkii lagu guuray waxa ay yidhaahdeen ayaanu xaal ka bixinaynaa maayirkaanu xaal ka siinaynaa waxaan halkan uga mayad celinayaa madaxda noo timi wixii aanu ka cabanay inaan horaantooda aanu maanta ka hayno aad iyo aad bay madaxdoodu u sharafsan tahay aad iyo aad baan u raalligelinaynaa khaladkii dhacayna waanu ka raalligelinaynaa waxaan leeyahay madaxda qaranka waar noo dulqaatay nidaam baanu nahay oo qofku waa dhacaya raali ahaada waxaan ku wada soconnana maaha taataasan ka gudbaya waa talabada baan waxaan leeyahay ka codsanaya kaga fahaysanaya waar hoosana la ogo oo ummaddaha loo gargaaro ummaddaas waa ummad dayacan ummad danyara ummad loo guuro waxaan leenahay war ha loo galo dowladda iyo xafiis kastoo dowladda ka furan gurmadkii waaheen iyo gurmadkii biyaha yaa dowladdu la rafanaysaa baraka ah labadaasaa ka oog weynaaday mahad cali goodir ariel t v burco dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxauu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed